بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن دا وضيال ملك استوات شوكتان هل كان تي في وحد لواتان برنامج كان فرنقين تحق عالمك كا تاريخ ذو حكوب يجنت عشان يتمكن بشه فبراير سنة كلا بكون فري لباتان دا برنامج waxaynu diradda ku saari doonaa haddii allaha awooda leh uu raali ka noqdo weerarka culus ee ka dhacay gudaha wadanka ruushka ukraine oo khasaare badan ka geysatay gudaha ruushka kadib weeraro lagu qaaday belgored waxaanidin hayaa wararkii ugu dambeeyey halka xaaladu ay marayso madaxweynaha turkiga rajeb erdoqan oo sheegay in baaqyada nabada ee geze ay yihiin kuwa aan miha dhal ahayn sidoo kalena weerar afka ah ku qaaday dowlada maraykanka waxaad kaloood barnaamijka daawad al aan idinkugu <laughs> soo gudbin doonaa haddii allaha awoodda leh uu raali ka noqdo wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka maraykanka asaasa qabeedhan iyo sidoo kale fursadaha uu haysto dhanka trump ee markala soo dhawaada daawada fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheergareyso la gareyso siu dad badan u gaara mahadsanid hayloobin aragtidaada qeybtaose kommentiga inaad ku reebto waktiga salaada haddii lagu taaganya soo guda waajibaadka aleh aynu badino akhrinta qur-aanka kariimka digriga ka alle iyo saliga namigeena maxamed namadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee intaasi waa dardaarane aynu ku bilowno marka hore dhanka ruushka iyo weliba sidoo kale ukrein ruushka ayaa maanta waxa uu sheegay in uguyaraan lix qof lagu dilay gobolka belgored toddobiy toban kalena ay ku dhaawacmeen kadib duqeymo halkaasi ay ka fuliyeen ukrein natiijadii duqeymaha ee ukrein ku garaaceen harun laga dukaamaysta oo ku taala belgored waxaa kudhintay lix qof waxaana ku jira caruur toddobiiyo toban kale oo ay ku jiraan afar caruur ahna waa ay ku dhaawacmeen xaaladooda caafimaadna herar kala duwan ayay maraysaa wasaaradda caafimaadka ee ruushka ayaa sidaasi ku sheegtay kadib qoraal ay soo dhigtay telegramka dadka dhaawaca waxaa loo fidiyey daryeel caafimaad oo lagama maarmaan ah ayay wasaaradu raacisay gudoomiyaha belgorot gladkof ayaa sheegay in dhismayaal dabaq ah baqaar iyo weliba shirkad warshadeed ay sidoo kale waxyeel kasoo gaartay weerarada dowlada ukrein wili waxwara kamaaanay soo saarin weeraradan hase ahaatee inta badan belgored ayaa waxaa ka dhaca bartilmaameedyada ay fulinayaan ee ciidamada wadanka ukreine waxaana tan iyo markii uu bilowday dagaalka udhexeeya ruushka ukrein belgored ay noqotay meel aan amni ahayn oo inta badan ay ka dhacaan weerarada ukrein waxaana weeraradaasi ay udhacaan dhowr siyaabood mararka qaar waxaa fuliya diyaaraddarona sidoo kalena mararka qaar waxaa lagu dhuftaa gantaalo blastiga oo dhanka ukrein ka imaanaya dowlada ruushka ayaa sidoo kale iyana waxa ay wadaa howlgalkeeda ballaaran ee kadhan ka ah ciidamada yukrein iyada oo weli ay soconayaan dagaalada u dhexeeya yukrein iyo ruushka haddana sida muuqata ruushka ayaa ku gacan sareeya dagaalada sababta oo ah yukrein markan waxa ay sii lumineysaa taageeradii ay ka helaysay dhanka reer galbeedka oo maraykanka ugu horeeyo xitaa yukrein markan hubkii maalinlaha loogu geyn jiray waxa uu noqday mid ay xitaa deen ama ama ay ka codsato in loogu keeno sababo la xiriira in maskaxdii iyo awooddii reer galbeedka iyo qarashaadkii iyo hubkii loo wareejiyey dhanka israael ukrainna ay meel banaana kusoo dhacday xitaa waxaa jiray warar sheegayay in saraakiil maraykana ay kula taliyeen madaxweynaha ukrain valadimir selonski in uu wadahadal la yeesho dhiggiisa ruushka valadimir putin xaaladana la qaboojiyo islamar ahaantana xaalada ukrain iyo sidoo kale nabada ukrain ay ku xiran tahay in ruushka lagala hadlo waa sida ay ilo sirdoon sheegeen waa mar ruushka uu burburiyey yukrain yukrain dadkeedii ay noqdeen dad qaxooti ah ee magaalooyin badan nacagta la mariyey sidoo kalena ee khasaare badan lasoo gaarsiiyey kaabayaasha dhaqaalaha salonski inkastoo dagaalka uu ku adkaysanayo haddana waxa uu ogaaday in dagaalkan da lagu qasbay oo la geliyey sidoo kalena markii hore taageerada loo muujinaya ay ahayd mid keliya la doonayay marka dagaalka la geliyo in looga baxo sida haddaba dhacday dalkiisii waa uu burburiyey dadkiisii waa uu laayey dad badanna qaxooti ayay ka noqdeen ilaa haddana reer galbeedka sida loo baahna uma aanay taageerin yukrein yukreinna waxaa laga dhigay furin dagaal iyo meel lagu mashquuliyo ruushka halka hadda markii israa'iil ay weerar ku bilowday dhanka gazana hubkii iyo sanadihii kale loo weeciyey halkaas taasoo muujinaysa in reer galbeedka markii horeba taageerada yukrein aanay daacad ka ahayn برامج كفلان قاين <applause> تحقت <applause> عالم كيا داون إنسان وإذا كجيه معنا مرقاتي تي في ميل والبود جوكتان وقت ونعكس أنا يعني ذا لين نهاية مرك أن تركيا مدعناها تركيا رجع بداية بردو قاين يا ما أنت وحأو شيء باقي ذا النبضات مرن كجزة أيهين كوا أنا مرد الله هين سبب الله حري رهب دقن كحن أمريكا كا يدو إسرائيل أي دشي إنك بدن سدد يلا باتن كن أقف وحنا ويري ونصيب درو ونمد أن مرد لين سبب تو sababo e sar si la xiriira hab dhaqanka xun ee maraykanka waxa uu hadalkiisa raaciyay madaxweynaha turkiga inkasta oo maraykanka uu sheeganayo inuu gobolka udiray qaar ka mida saraakiisha sarsare si ay u xaliyaan arrintan weli ma jiraan wax natiijo ah oo la taaban karo waddo kale oo looga bixi karana looma jeedo ayuu yiri isaga oo la hadlayay warfidyeenka xilli uu ka soo laabtay dalka masar kadib booqasho rasmi ah oo maalin qaadatay oo uu ku tegay dalkaas ayuu erdogan waxa uu sheegay in aragtiyihii uu ka dhawaajiyay bilowgii colaada ka taagan dhulka falastiin ayyihiin kuwa hadda kasoo yeeray reer galbeedka waxa uu sheegay in weerarada ka dhanka ah marinka gaza oo socda tan iyo toddobadii octobar ee duulaanka ay ku qaadeen e isral marinka gaza ay ka turjumeyso damir la-aanta aan caadiga ahayne sral wuxuuna hoosta ka xariiqay in ammaanka dadka gobolka aan la carqaladeyn karin bini-aadmigu waa inay sida ugu dhaqsaha badan umaklaan, qayladan, u maqlaan qayladan mas-uuliyadda iyo la xisaabtanka ka aamusnaanta xasuuqan waa mid aada u weyn taariikhda ayaa xukumi doonta kuwii ogolaaday in dadkaasi si bareer ah loo laayo kuwii xasuuqa geystay horay ayaa loogu caddeeyey in ay dembiilayaal yihiin taariikhda ka hor ayuu hadalkiisa ku daray erdogan waxaa uu xusay sida qaar ka mid a waddammada markii horeba la safnaa isra'il ay hadda u muujinayaan sida ay uga xun yihiin isagoo intaasi ku daray in turkiga uu ku adkaysanayo raadinta nabad waarta caalamku iskama indhatiri karo in xalka uu ku jiro madax banaanida dowlad falastiiniyiin ah ee madax banaan caasimadeeduna tahay ama ku taal bariga qudus oo ku salaysan xuduudaha k aaqooddakii ayuu yihi madaxweynaha turkiga sidoo kale madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in turkiga uusan difaacin oo keliya walaalahood falastiiniyiinta balse sidoo kale ay difaacayan xuquuqda aadanaha sharciga caalamiga ah ee nabadda miyaa lagu qasbi karaa dadka rayidka ah goob ammaana ka hor inta aan la qarxin iyada oo la raacayo qiyamka biniaadanimo sharciyada dagaalka sharciga caalamiga ah xuquuqda aadanaha ayuu is-weydiiyey su-aashaasi sidoo kale erdogan ayaa ku booriyey isbeddelka qaabka guracan ee nidaamka caalamiga ah kaas oo hadda u gogol xaaraya xasuuqyo cusub sidoo kalena wuxuu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo hababka kormeer oo waxtar leh dhinaca kalena mar uu ka hadlayay wada hadalada masar waxa uu tilmaamay in horumaro wanaagsan laga gaaray gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee gaza isagoo intaasi ku daray in uu arrimahaasi kala hadlay madaxweynaha masar cabdilfatax al sici oo uu muujiyey sida ay kaahira uga go'an tahay inay cadaadis ku saarto israa'il waxaan ugu horeyn wadahadal la yeelan doonnaa labada madaxweyne c c iyo xogayaha guud ee qaramada midoobey antoni goteres saraakiisha maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan cadaadiska ay ku hayaan israail ayuu hadalkiisa raacyay waxa uu erdoqan carabka ku dhuftay in iyada oo tirada baabuurta gargaarka ee gaadha gaza ay gaarayaan laba boqol ilaa laba boqol iyo conton waxa uu sheegay in tani aysan ku filneen isagoo sheegay in xal wax ku ool ah wax looga qabanayo baahyaha dadka deegaanka aan la gaari karin ilaa tirada ay gaarto shan boqol ilaa iyo lix boqol oo baabuur maalintii waxa aanu masar la leenahay xiriiro qoto dheer oo dhaqan iyo taariikeed isku taariikh kaliya maaha laakiin waxa aynu wadaagnaa iskubad muhiimadda caalamiga ah ee baddaasi waa mid sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa ayuu hadalkiisa raacyey ugu dambeyntiina haddii aynu eegno doorashada maraykanka ee nagu soo aadan xisbiga jamhuuriga ah ama rebublicaanka waxaa doorashada ku matali doona donald trump halka xisbiga dimuqraadiga uu muran badan ka taagan yahay joy byden ayaa ah madaxweynaha dalka maraykanka iyo ninka ugu sareeya xisbiga dimuqraadiga waxa uu ku dadaalayaa in uu kusoo noqdo kursiga madaxtinimo ee dalka maraykanka waxaa la sheegayaa in uu laaluushyo xubnaha xisbiga dimuqraadiga ah siinayo si ay mar kale ugu sharaxaan doorashada soo socota laakiinse dhibaatada jirta ayaa ah waxaa laga dayrinayaa xasuusta bydn waxaana uu u muuqdaa oday waayeel ah oo asaasaqay waxaa la sheegay in biden uusan kala garanaynin waxyaaba badan waxaa la sheegayaa in uusan kala garanaynin ee madax dhimatay iyo madax nool intaba waxa uu kala garan la-yahay madaxda hadda ka talisa iyo weliba sidoo kale kuwii hore uga talin jiray wadammada qaar sida jarmalka oo angel markel uu weli u haysto inay tahay ee ra-iisul wasaaraha dalka jarmalka waxaa kale oo la sheegay in uu garan waayay cidda israa'il ay kula dagaalamayso marinka gaza dadka ka agdhow joi badden ayaa waxa ay sheegayaan in baydon uusan garanaynin xilligii uu dhintay wiilkiisa sidoo kalena waxyaabahaasi oo dhan ee aynu soo sheegnay ayaa aya waxa ay keenayaan su-aal ah joi badden diyaar ma u yahay in uu maraykanka hogaamiyo og uruurin la sameeyey ayaa waxa ay sheegaysaa in dadka maraykanka boqolkiiba lix iyo siddeetan ay sheegeen in bidan uu yahay nin waayeel ah oo aan hogaamin karayn dalka maraykanka dadka baiden ka, ka hoos shaqeeya oo markii horeba u ekaa kuwa difaacaya joy biden ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo aan kalsooni badan ku qabin xasuusta iyo xaalada maskaxeed ee joy biden madaxweyne ku-xigeenka dalka maraykanka haweeneeda lagu magacaabo camalo haris oo ka qayb gashay munaasabad ayaa waxaa wax laga weydiiyey arrimahan waxaana ay ku jawaabtay haddii joybedon uusan awoodin in uu guto waajibaadka shaqada madaxweynenimo ee dalka maraykanka waxaan diyaar u ahay inaan aniga u adeego dalka maraykanka oo aan madaxweyne ka noqdo hadabadaawa maxa kulatarfadlan qaybtoosmmntnogure maasnidbanaamijka faaqyntaxogtacdkadaaamatvaamijkumnnabadyaalaamucaum waraxmatlaahi